السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي أشقي ما بدن كل أنتي وناسن كونوا سوى دواد برنامج كايد كله وداغنا شيكو ينك حيسا بدن إبول ودكي كونفري هندي محاك عصب فضلا داودا دي أتي صاحب نوع عصب جانال كان سبسكرايب نوسار صاحب بدا جوكتا دنا وحرم مقال كان نوشر قرية برنامج جدا نحن كوسو قادنا وحيابا ترندنك أما هذا هينتي عوانا ده يستان وحانا دبعا تدبات كان يستان فيلم هذا كلاقين كبادي كثوادي فيلم لانا يك إيفاليماي oo dabcan Bollywood iyo Telugu iyo Tamil laga leeyahay kuwaas oo ganacsi heer sare sameeyaan saadartay maalintii isniinteed markii la fiilay lacagta nadiifka ee filmadan soo xareen waxay muujinaysaa barwaaqada box office-ka inay soo laabato iyadoo maalin shaqo ay tahay filmka lagu magacaabay gabadhii ka thawadi Aaliya Bhatt hoggaamiyey ka taa wuxuu soo xareey 8 crore sidii uu diiwaan gashan lacagta nadiifka shalay xitaa 8 crore waxba u raacday waxay ka dhigantay wadarta guud ahaan sida box office intii shaaca ka qaaday wuxuu soo xareey 45 crore bar halka dabcan qoliyaha filmkan iska la shaaca ka qaaday 47 crore filmka inuu ka tilmaamo marka dhibaato ma lahan 2 crore dabcan farqi waa la qaadan kara in akala film lana yag markii la fiiriyo bawan kaliyan hoggaamiyey ka asagana wuxuu soo xareey 8.25 crore oo isniin ahayd lacagta nadiifkan ahaatan wuxuu maray 8.6 crore lacagtan inta ugu badan Telugu ka soo xareey markii aan fiirna Valimay oo Ajit Kumar hoggaamiyey ka yahay maalinkiisa shanaad oo heshay oo isniin wuxuu keenay 4 crore saddexdan film asiga ganacsahan ugu hooseey wuxuuna ahaatan maray 7.7 crore lacagta nadiifka inta ugu badan ka soo xareey Tamil Nadu shabakada box office indii waxa leedahay markan gabadhii ka thawadi labada film ee dabcan koonfur hindii laga leeyahay aqta aqto u saara mar baadii isniintii 8 crore soo xareey Vimnaneeg oo soo xareey 8.25 crore Valimayna oo keenay dabcan 4 crore oo keenay laakiin waxa muuqad sida guud in box office ka xilli barwaaqo uu ku jiro Aaliya Bhatt filmkeeda markaas si gaar u fiirna saaxiibada qiimaha badan mashruucaan hadda hiid dhameystiran noqonay hubanti ahaan doodka ma taagna maadaama ganacsigiisu adag yahay filmkan dabcan oo jaanta la helay qaabka ku guuleysan lahay sida haatan dabcan shabakadaha caalamiga ay soo daabacay mashruucaan ma hakanay saaxiibada qiimaha badan waxa la odarsaya in dabcan todobaadkiisa kowaad u badan tahay in filmkan 100 crore uu gaari karo hadii uu sidan ku socdo sida haatan dabcan xogaha officialka lagu soo daabacay filmka lagu magacaabay gabadhii ka thawadi waxyaabaha ugu weyn caawinaya waxa ay tahay hindi oo idil ayo si weyn kaga gadmaya waxaana caawinaya faktor ugu weyn in director Sanjay Leela Bhansali ee Aaliya Bhatt filmkooda aad iyo aad looga helayo dhamaan gobolada kala duwan sababta waxa muuqata marba hadii filmka sheekadiisa ay fiican tahay cid celin karta malahan Aaliya Bhatt haatan dood la'aan waxay digta ugu saameynta badan fanka hindiya sida muuqato sidoo kale filmkan suuqyada caalamkana ganacsi hoola ayuu ka sameynaa sida officialkan 20 crore ayuu ka tilmaamay ganacsigiisa waana ganacsi excellent ee sida shabakada box office indii ee leedahay film atrisho hoggaamiye ka tahay oo ay dabcan u badan tahay tababarkiisa kuwad inuu keeni doono $5 million oo dollarka mareykanka waa wax naadir laakin awooddaasi saameyntaas Aaliya Bhatt kaliya lama nisbeyn karee waxaa qayb ku la ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali oo inta badan filimadiisa si holac u gadnaa markii la joogo dibad iyo dal weliba si gaar ah suuqyada caalamka xataa wuxuu ku leeyahay sumcad ballaaran oo filimadiisu waxay sameeyaan ganacsi ballaaran ay sameeyaan waqtiyada kala duwan saa darteed markan gabadhii ka thawadi wuu tilaabsaday mashruucaana lama celin karo aragtidiina ka dhiibta marka saaxiibada qiimaha badan Aaliya Bhatt oo haatan fanka hindi garbaha ku qaaday sidoo kale tan bawan kaliyan iyo Ajit Kumar la tirsanaysa maadaama mashruuceeda oo si qurux badan u gadmaayo saaxiibada qiimaha badan filmka lagu magacaabay gabadhii ka thawadi markii aan filmiga ganacsigiisa guudibad ee dalmadkii isku dar waxa loo yaqaan World War Gross haatan wuxuu maray 75.9 crore ama aan dhana 76 crore taas oo ay ka dhigantay picture fiican ee heli karno halka filmkan uu socdo in akala markii aan soo qaadana Vimlaneeg oo bawan kaliyan hoggaamiyey ka yahay mashruucaan asagana si heer sare ay u gadmaya ganacsigiisa markii la fiir suuqada caalamka wuxuu maray filmkan 25 crore gudaha hindi wuxuu ka soo xarisan shaaca ka qaadnay 86 crore lacagta nadiifka ah sidoo kale tan cashuurta koor wuxuu keenay ku dhawaa 99 crore wadarta guudna filmkan haatan wuxuu marayaa 123 crore bar waxay ka dhigantay marka filmkan hubanti ahaan inuu noqon doono hit dhameystiran maadaama si fiican u gadmaayo haatan qoliyaha cadaladaha qeyan filmkan waxay ka heleen daawadayaasha qiimaha badan ku dhawaad 77 crore saa darteed marka filmkan lagu iibsado marka hore 106 crore laga rabo inuu soo celiyo 108 crore waxa u dhiman 30 crore sida uu hit dhameystiran ku noqon lahaa wuuna gaari karaa maadaama uu haysto wadan nadiif ah Valimay hadii aan soo qaadin Ajit Kumar hoggaamiyey kii xoogaa waxa muuqata filmkan hoos u dhac inuu sameynayo laakiin filmkan wuxuu sa janis ku aadana maanta fasax qarnaa ka jir dhankaasi Tamil Nadu iyo todobaadkan inta ka dhiman oo aan tiyaatarada lagu heysanin lacagta nadiifkaas aan ka dhawaajina filmka lagu magacaabo Valimay oo Tamil Nadu kaliya ka soo xareey waxay gaaraysaa 77 crore oo hindi adeema kale isku daro luqadaha kala duwan lagu daawalaa ka business ugu badan Tamil Nadu ayuu ka sameeyay aan shorta koorna filmkan gudaha hindi wuxuu ka soo xareey 98.2 crore sidoo kale suuqada caalamkana Valimay wuxuu ka soo xareey 32 crore waxay kaga dhigantaa filmkan haatan 130 crore iyo mar ganacsigiisa guud markii isku dara dibad idal waxa loo yaqaan sidoo kale tan qoliyaha cadaladaha qeybaan 65 crore ilaa 70 crore inta u dhaxeeyso ayay dabcan saami ahaan ka helan sida shaaca laga qaado markaa waxa muuqata Ajit Kumar filmkiisa asigana si heer sare ah u gadmaayo daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karna waxa qaybkee markaas si gaar u fiirino Sultan Mahesh Babu ee filmkiisa sarkaari vaari batta maadaama si weyn loo sugaayo dhowr todobaad ka hor laga soo bandhigay hal hees haddana maanta ciwaanka jira waxay tahay kaartada holaca ah ayaa filmkan dabcan laga soo bandhigay sidoo kale tan waxa lagu xardhay in 12 meel la daawan doono hadduu Alla idmo waxaan ogeyn
heeskiisii filimkan ku jirta lagu magacaabay in 100 million of views ka badan barta YouTube ay ka sameysay waxa kala soo muuqata Karti Suresh mashruucan waxa director ka Baru Salaam halka dabca Meesh Babu uu ka yahay producer marka isku diyaariyo hadu Alla idmo 12 May ay la daawan doona filimka lagu magacaabo Sarkaari Vaari Bata sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karno xaqiiq ka magistar ku awood badan fanka talugu jiran JV asagoo wuxuu soo banay aragtida kowaad filimkiisa lagu magacaabo Laashankar kan waa filim uu ku xarakeyn doono sidoo kale marka la fiiriyo kula jirta gabadha lagu magacaabo Karti Suresh walaash kuma taleeso ee tamanna baati oo lamaantiis kuma taleeso filimkan xisaab badan sheek ah waxa laga soo min guuri mashruuci Fadlam oo ajid kuma hadda kor uu ku xarakee kaas oo dabcan asagoo talugu aan daawan doono marka Laashankar waxa laga soo bandhigay kaartadan oo dabcan asagoo xarakeenayo oo gaariga dabcan hor fadhiyo saaxiibada qiimaha badan filimkan waxa lagu kalsoonayn aan tiyaatarada ku qabsan doono jirin JV ayada la daawan doona wixii ka dambeeyay June ama 6 bilood ee dambe sanadkan ee la daawan doona filimkan xisaab badan sidoo kale ta warar kala soo qaadan karno waxa qayb ka filimka wana adi burush oo barbaas oo gaamiye ka yahay saaf calqaan laadarka waxa shaac laga qaaday in dib loo dhigay oo aan la daawan doonin 11 agosto sheekadan hore in kula wadaagnay in dabcan shirkad T-Series u tanaasulan Amir Khan oo filimka Salaal Sinjaa jaada la daawan doono 11 agosto haddana adi burush waxa shaac laga qaaday in la daawan doono 12 Janaayo 2023 festival karanti ayuu aaday filimkan xisaab sidoo kale gabadha lagu magacaabo Karti Sanon atrisha kuwaad ka tahay wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee fanka Hindi la iman doona sanadka dambe sida officialka ee shaac laga qaaday marka filimkan waxa director ka ah Omrad oo mashruuciisa ugu dambeeyay tahay Hajida Ansan Warrior Ajay Devgan hoggaamiye ka ahay kaasoo noqday blockbuster in aan kala superstar ka aan kala wada jecel Ravi Tejan iyo jabki filimkiisa Qalaadi Maalo iska dhiga maanta wuxuu soo bandhigay goos kooban ama teaser waxa loo yaqaan filimkiisa lagu magacaabo Rama Rao Undiyo oo ku matalay askari xarakeyn doona inaba caadi ma ahan boorsamindada ka waan filimkan laga soo bandhigay marka wuxuu muujiyay Ravi Tejan boqorka xarakada yahay sidoo kale tan filimkan akshaman caadi ahayn ayuu sameeynaa iyo dialogu adeegsanaayo laakiin meesha waxa ka baxday in la daawan doono shay 20 bisha Maarso oo markii hore loo adsteeyay teaserka filimkan markuu soo indhaanay waxa lagu soo qoraa coming soon goor dhowaa la daawan doono laakiin waqtiga ay taasha lama qaadin waxay ka dhigantaa bisha Maarso lama daawan doono sababtoo ah bishan waa la isku heystaa waxaan wada ognahay 11 bisha Maarso inuu soo bixi doono filimka weyn Radesham sidoo kale saaxiibada qama badan shay 20 bisha Maarso waxa la daawan doona RRR saadirtay marka Rama Rao Undiyoti waxay u badantay bisha abril inuu aadi doono laakiin goosgooska kaabanay macaan laga soo bandhigay ayuu qof kasta maanta kale iyo xarakaadkan caadiga ahayn ee uu sameeynaa Ravi Teja saaxiibada qiimaha badan warar kala soo qaadan karno waxa qayb ka xidigta aan kale wada jecel yahay Shuruuti Xasan aydan waxa ku dhacay COVID-19 sida shaaca ka qaaday waxayna sheegtay haatan karantii inay ku jirto dhawaan ay ka soo bixi doonto xaaladda cusub ee gashay waxay tiraahday corona waa qayb ka mid ah nolosha waxay tiraahday soo kala positive aan noqdo markii aan baaritaan isku sameeyay waan soo kaban doonaa ay ka dhawaajis xaalad ahaan oo wanaagsanahay sidoo kale gabadhan waxay ugu baaqday maalmihii ugu dambeeyay dadka ay la kulantay inay baaritaan isku sameeyaan waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka OTT-ga markii aan filayna filimkan wada sugeyno ee lagu magacaabo Roddy Boys kaas oo soo baxay festival San Karanti ama bartamihii Janaayo oo teatrka laga daawanay si dara falab noqday inkastoo ganacsi fiican u sameeyay wiilka soo kala lagu magacaabo Shash Fadhi lagu soo caanbixiyay haddii waxa shaac laga qaaday 11 bisha Maarso in laga daawan doono barta loo yaqaan Z5 annagana waa sugan doonaa in aan kala maaran inaba caadi ma goosgooska laga soo bandhigay Danush oo ku xarakeenayo superstar-kaana filimkiisa tabcan waxa la daawan doonaa 11 bisha Maarso barta loo yaqaan Disney Plus hostel laga daawan doonaa mashruucan Tamil Telugu Kannada iyo Malayalam ayaa lagu daawan doonaa marka uu soo laabtay Danush sidoo kale wuxuu ku xarakeyn doonaa OTT-ga ayadoo la ogyahay filimkiisa ugu dambeeyay Jacaylka Atrangire Akshay Kumar Sala arqaana sameeyay weyn lagu amaana bandhigii uu sameeyay marka uu ku soo laabanayo Disney Plus hostel Danush iyo filimkiisa Maran oo goos xisa badan laga soo bandhigay 11 bisha Maarso la daawan doono waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyinka OTT-ga qayb ka filimka lagu magacaabo Jalsa oo hoggaamiyalkeen labada powerful actress ka Jilink aan lagu gaarin Fidya Balan iyo Shafali Shah waxa shaac laga qaaday 18 bisha Maarso in laga daawan doono barta loo yaqaan Amazon Prime Video saaxiibada qiimaha badan yana ka tagin sidoo kale OTT-ga waxa shaac laga qaaday in Jimcada laga daawan doono filimkan wada sugan DJ Tulu teatrka blockbuster ka noqday 4 bisha Maarso ama Jimcada ugu safool DJ Tulu ayaa teatrka laga daawan doona marka qorshaha ku darsada mashruuca uu soo dhayay xilliga aan daawan lahayn saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xisaab badan ee Bollywood-ki konfer Hindi maxaa ka cusub intaas aan ku soo leenana fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan subscribe ino saar wa ku maasantiin daawashadina assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.